halkan waa raxreeb studio ku leeyahay magaalada muqdisho magacaygu waa xaalad guureed haddii ku cusub tahay channelka subscribe dheh oo gambaleelka furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee dalka iyo dibadda sidoo kale follow garay facebook ena tiktok ga instagram ka twitter ka iyo qaybaha kala duwan ee barashada ee raxreeb online qodobada ugu waaweyn warkayna waxa qayb ka ah kooxda al-shabaab ay weerar kala duwan waxa ay ka fulisay dowladda magaalada Muqdisho sidoo kale waxa jiray weerar hoobiyaal ah oo lagu garaacay xaafadaha qarkood ee dowladda magaalada Muqdisho wararka ugu dambeeyay hoobiyaashaas ayaa inay haynaa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani magaalada Nairobi ayuu ku sugan yahay sidaad wararkan hore baad markaas ku maqasheen waxa uu la kulmay wakiilka ee midowga Yurub ee arrimaha Soomaaliya waxay ka wada hadleen arrimaha dimuqraadiyadda Puntland khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya kala dhaxeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa kale oo idin hayna oo aad maqli doontaan haddii aad leedmo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo go'aano aad ka soo saaray xaaladda amniga ee magaalada tan Muqdisho qodobadaas iyo koo kale ayaan idin hayna fadlan gambaleelka furo subscribe dheh YouTube kana follow gray Facebook kana TikTok kana Instagram ka iyo qaybaha kala duwan ee baraha bulshada ee raxreeb halkan waa studio raxreeb ee magaalada Muqdisho aan ku bilaawno dawadiyal magaalada Muqdisho xali waxa laga maqlayay dhawaaqo hoobiyaal la sheegay in lagu garaacay xafada dhowr ah ku yaala dowladka magaalada Muqdisho hoobiyashan waxa la sheegay inay tuurayeen kooxda al-shabaab oo goorsi hore si oo shalay ah weerar ka fuliyay dowladka magaalada Muqdisho halkaas oo ay ka geysteen weerar ismidaamin ah oo geystay qasaare isugu jira dhimashay dhaawa hase ahaatee xalay waxa la maqlayay dhawaaqo hoobiyaal culus xaafadaha qarkood ay ku dhacayeen lama soo sheegin ilaa ay hadda qasaare ka dhashay hoobiyashaas laakiin inta ay socdeen hoobiyasha waxay qalqal geliyeen dadka ku nool dowladka magaalada Muqdisho amaankooda sidoo kale cabsi xoogan ayaa xalay ka jirtay deegaanka ceelasha biyaha ee dowladka magaalada Muqdisho warar raxreeb ah heshay waxay sheegayaan in halkaasii ay markaasii ay ku sugnayeen xubno ka tirsan kooxda al-shabaab gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Arbaco deegaankaas Arbaco waxaa goorsi hore soo shalay ah booqasho ku tagay tariyaha hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka Sambalooshe kadib qarxii halkaa ka dhacay ciidamada aad u fara badan halkaa waa lagu daadiyay waxa la sheegay in meelaha qarkood rasaas deegaanka Arbaco laga maqlayay lama oga cid u dhaxaysa rasaasaas inay u dhaxaysay ciidanka dowladda iyo kooxda al-shabaab iyo in ciidanka ay reedayeen oo howlgal ay sameeyeen iyo in kale laakiin dadka deegaanka waxay warinayeen in markaasii rasaas la maqlayay ciidamada dhowr ah isku fidiyeen xaafadaha deegaanka Arbaco markaasii ku yaala dowladka magaalada Muqdisho waxa xigay sidoo kale hoobiyaal loor oo ku dhacay xaafadaha qarkood dad rayda waxay la soo gaartay lama sheegin ilaa hadda saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliyana wax faahfaahin ah ma aysan ka bixin weerarka ka dhacay dowladka magaalada Muqdisho sidoo kale dowladdu ma aysan ka hadlin oo faahfaahin dheeraad ah ma aysan ka soo bixinin halgallo oo wali ka socda dowladka magaalada Muqdisho saaka hore waxa la arkayay wadooyinka qarkood ee dowladka magaalada Muqdisho oo ay taageen ciidamo oo si gaar ah u baaraya gaadiidka raidka iyo kuwa kale ee ka imaanaya shabeelaha hoose ee qudaarta wada ee soo gaaraya magaalada Muqdisho su'aalana ciidanka way weydiinayeen xaaladda guud ee magaalada Muqdisho si caadi ah way degan tahay marka laga reebo cabsida ka jirtay xalay dowladka magaalada Muqdisho gudoomiyaha gobolka Baraadir ahna duqa Muqdisho oo hadlay waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hortagtay weeraro kooxda al-shabaab ay damacsanayeen inay ka fuliyaan magaalada Muqdisho sida uu sheegay isla markaana la bartaari doono amniga caasimadda Nairobi ee aynu aadno magaalada Nairobi ee dalka Kenya sida wararkeena aad markaas ku daawateenba waxaa ku sugan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani kulamo kala duwan oo arrimaha siyaasadda guud ahaan dalka ayuu ka waday magaalada Nairobi ee dalka Kenya wuxuu halkaa kula kulmay safiiro beesha caalamka xubno kale oo siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya Saciid Cabdullaahi Dani kulankii ugu dambeeyay waxa uu la qaatay u qaabilsanaha Soomaaliya midowga Yurub
هاويني ده لقوم جحابه كارلين جونسون وحيابها هو وين اللي جحا ضي وحكم دها سيدا وراك هرد عليه لا شيء جيان انقلاب كا ودحية دولة فدرال الصومالية هي دولة كولات كا بونتلاند سيدا كلو حال سرسو هذا قاري سيدا وراك ان هيلين شيء جيان ان عريمها ديمقراطية تيجان هذا مملكة بونتلاند لقالها amniga iyo siyaasada waxa uu sharxaad dheeraad ah markaasii Saciid Cabdullaahi Dani ee haweeneydan uu ka siiyay doorashooyinkii golaha deegaanka ee qof iyo cod ah ee ka dhacay deegaanada maamulka Puntland kadibna waxa la leeyahay waxa laga wada hadlay oo loo soo wacday sida ay tahay in loo dhameeyo khilaafaadka ragaadiyay dawladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland xiriirkooda oo aan wali wax xal ah markaasii laga gaarin inkastoo ay socdeen dadaallo la doonayay in xisadda siyaasadeed ee khilaafka salka ku haya ee Puntland ee dawladda dhexe markaasii la soo afjaro haddana wali laguma guuleysan in arintaasi xal laga gaaro waxyaabaha ugu waaweyn ayaa qayb ka ahayd ayaa la leeyahay kulanka magaalada Nairobi ee dalka Kenya ee ku dhaxmaray ee u qaabilsanaha midowga Yurub ee arrimaha Soomaali haweeneed lagu magacaabo Karen Johnson ee sidoo kale madaxweynaha Puntland wuxuu ka dhageystay haweeneedaas ee mashaariicda ee midowga Yurub ay ka wadaan gudaha Soomaaliya waxa la soo qaaday in Puntland loo madax banaayo mashaariicdeeda ee markaas mashaariicda midowga Yurub ay siinayso Soomaaliya maadaama uu jiro khilaaf dowladda federaalka Soomaaliya iyo waliba dowlad goboleedka Puntland lama ogaa in midowga Yurub ay go'aankaasi qaateen iyo kan laakiin Saciid Cabdullaahi Dani ayaa galangal xoog leh ugu jira sidii markaas Puntland loogu madax banaaneen lahaa mashaariicda dalalka danaya arrimaha Soomaaliya ay ka fulinayaan guud ahaan dalka khilaafka Puntland iyo dowladda dhexe muddo dheer ayuu jiraa ku dhawaad 2 sano waxa lagu guuldareystay in arintaas xal laga gaaro walina madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdullaahi Dani ee halkood ayay kala taagan yihiin lama oga xil laga arintaas xal laga gaari doono iyo kale dowladda federaalka Soomaaliyana ee dhowr jir ayay isku dayday in arintaas xal laga gaaro madaxweynayaal hore oo arintan galeena wali laguma guuleysanin oo markaas waa lagu guuldareystay xaalka sidoo noqon doona lama oga laakiin Saciid Cabdullaahi Dani hadda waxa uu muuqdaa inuu raadinayo isbaheysiyo iyo waliba kulamo isbaheysiyo markaasii ku soo xirma Puntland waxaana magaalada Nairobi uu ka wadaa kulamo gooni-gooni ah oo danayaasha arrimaha Soomaaliya uu la qaadanayo si Puntland mashaariicdeeda markaasii loogu madax banaaneyn lahaa taasoo la leeyahay waa waxa ugu waa ujeedada ugu weyn ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya uu xilligan ugu sugan yahay Saciid Cabdullaahi Dani oo maalmahan kulamo siyaasadeed oo beesha caalamka uu kula qaadanayo magaalada Nairobi dalka Kenya safiir ayuu la kulmay waxay ka wada hadleen khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka Puntland ee arrimaha mashaariicda loo madax banaayo arrimahaas ayaa ugu waaweyn wararka ku saabsan Puntland kulamada Saciid Cabdullaahi Dani ugu wakiilka yahay ee ka soconaya magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya inkastoo madaxtooyada Puntland wiilayrtaas faahfaahinaysan ka soo bixin magaalada Muqdisho hadii aynu eegnaa taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa uu soo saaray go'aano kale oo hor leh oo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxa uu sheegay in si gaar ah loo baari doono gawaarida dadweynaha iyo kuwa kale ee caasimadda si loogu feejignaado weerarro kale oo suurtagal ay tahay inay ka dhacaan caasimadda maadaama la fashiliyay sida maamulka gobolka Banaadir taliska booliska uu sheegay weerarro kooxda shabaab ay la damacsanaayeen inay ka fuliyaan magaalada Muqdisho ciidamo dheeraad ah ayuu taliska booliska Soomaaliyeed uu sheegay in la dhigi doono goobo kala duwan oo caasimadda ah taasoo ka qayb qaadanaysa xaqiijinta amniga taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa wada howlgallo uu ku barataarayo amniga caasimadda si looga hortago weeraro kale oo ka dhaca caasimadda iyadoo weli xasuusta dadka gobolka Banaadir aysan ka go'in weerarkii dhawaan ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho halkaas oo ay ku dhinteen dad kor dhaafaya 300 islamarkaana ay ku dhaawacmeen 600 kale waxaana hadda soconaya dadaallo dowladdu ay ku doonayso in amniga lagu xaqiijiyo maadaama ay soo baxayeen maalmihii la soo dhaafay warar kala duwan oo ku saabsan amniga caasimadda suurtagalnimada in goobo muhiim ah oo caasimadda ay ka dhici karaan weeraro ay kooxda Al-Shabaab ay fuliyaan sidaas daraadeed ayay dowladda federaalka Soomaaliya hadda isku xilqaamaysaa oo dadaal ugu bixinaysaa sidii amniga caasimadda loo xaqiijin lahaa wadooyin dhowr oo magaalada Muqdisho ciidamo ayaa ku sugan baraha kontrolada
ciidamo dheeraad ah ayaa la geeyay gaadiidka dadweynaha ayaa si gaar ah loo baaraya, taasoo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed uu ku tilmaamay inay ahayd qorshe lagu doonayo in amniga wax lagaga qabto. Dadka magaalada Muqdisho dhankooda waxay dirayaan fariin ah in dowladda federaalka Soomaaliya looga fadhiyo wax ka qabashada falalka amni darro ee ku soo laabtay caasimadda, oo markaasi la og yahay in dhowr jeerna magaalada weeraro ay ka geysteen kooxda Al-Shabaab. Inkastoo hadda ciidamada meelo kala duwan iyo checkpointyada la geeyey oo ciidamo dheeraada lagu kordhiyey, haddana dadaalo xooggan ayay dowladda federaalka Soomaaliya ay gelinaysaa sidii amniga caasimadda loo xaqiijin lahaa. Wararkaas ayaan ugu waaweynaa kuwa gudaha. Fadlan haddaan nagu cusub tahay, subscribe dheh, followgaree Facebook-keena, YouTube-keena, iyo waliba baraha kale ee bulshada raaxreeb. Tan iyo kulan dambe, waxaan idin cali bulshada adeeg leh. Saas iyo nabadgelyo.